dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warkaagiina macallin sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo ku amray ra'iisul wasaare Roble in master omaar wasiirka duulista laga bedelo xilkaasi isla markaasina loo wareejiyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dagaal xoogan ayaa kala dhaxeeyay wasiir omaar iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kadib markii buuq uu ka dhashay magacaabista garoonka garbahaareey oo la rabay in loo bixiyo wasiir omaar khilaafkaas darteed ayuu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo xilkii ka wareejiyey una wareejiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha master duran ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee soomaaliya maxamed xuseen Roble ayaa maanta xilalkii u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda soomaaliya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maxamed cabdulaahi omaar ayaa laga qaaday xilkii uu hayay waxaana loo dhiibay xilka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada sidoo kale duraan axmed faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay xilka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada isbeddelkan uu sameeyey Roble ayaa ka dambeeyey dalab ka yimid madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo ra'iisul wasaaraha tixgeliyey codsiga ka yimid farmaajo sababta ka dambeysay in farmaajo u kala wareejiyey xilalka ayaa la sheegay in buuq xoogan uu ka dhashay magac bixinta loo bixi rabay garoonka diyaaradaha cusub ee garbahaareey waxaa jirtay in magac bixinta garoonka weli aan go'aan laga gaarin taasoo dib loo dhigay balse wasiirku xigeenka arrimaha gudaha jubbaland cabdiraxmaan maxamed cawar iyo xubno kale ayaa qalqaalinayay in loo bixiyo omaar international airport garbahaareey ayaa garoon cusub loo dhisayaa farmaajo beeshiisa ayaana degta waxa uu doonayaa in ugu yaraan farmaajo ama qof kale loo bixiyo si kastaba ha ahaatee buuq xoogan ayaa hareeyey in garoonkaasi magac loo bixiyo kusimaha guddoomiyaha garbahaareey xasan sheikh cilmi ayaa dhagax dhigay garoonka cusub ee garbahaareey waxa uu soo jeediyey in magac bixinta garoonka laga dhigo omaar isaga uu la jeedo in loogu magacdaro wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada farmaajo ayaa arrintaasi ka war helay maantana waxa uu ku amray Roble in loo kala bedelo xilalkaasi maadaama uu muddo soo shaqeeyey master omaar isla markaasina uusan farmaajo ka cabsaday in la eryo hase ahaatee waxaa laga dhigay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha master omaar waxa uu ka mid yahay wasiiradii ugu muddada dheeraa isaga oo horay ula soo shaqeeyey ra'iisul wasaare xasan cali khayre halka duraan uu xilka jooga wax ka yar lix bilood isaga oo la magacaabay markii uu xilka la wareegay master Roble sidoo kale waa markii ugu horreysay ee Roble isku shaandheyn ku sameeyo golihiisa wasiirada tan iyo markii uu 19-kii Sebtembar 2020-ka magacaabay xukuumaddiisa dhinaca kale shiif deg deg ah ay madaxtooyada Kismaayo soo qabanqaabisay oo ka dhacay magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland mudane maxamuud sayid aadan ayaa maanta daahfuray tababar ku saabsan laamaha amniga iyo dadweynaha sidii wada shaqayn ugu dhexayn lahayd tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ahay waxaana soo qabanqaabisay xafiiska amniga madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland inta uu socdo tababarkani ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa baahida arrinta loo qabo in la ogaado iyo in la xoojiyo sharciyadda ka jirta wada shaqaynta laamaha amniga iyo dadweynaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo daahfuray tababarka ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay inay qabtaan shirkaani ay isku wareysan doonaan laamaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed dhinaca kale wararka naga soo gaaraya gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta galmudug ay gadood ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi ciidamadani oo watay gaadiidka dagaalka ayaa ka soo baxay xerada indhaqaris iyaga oo la wareegay 3 kontarool oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ila dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyeen ciidamadu ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa koonfurta Gaalkacyo iyaga oo gaadiidka u diidaya isticmaalka waddooyinka magaaladaasi saraakiisha horkacisa ciidamadani ayaa shaacisay in aysan wax mushaar ahi qaadan ilaa 3 bilood isla markaasina ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen galmudug madaxweynaha galmudug oo iska dhex jiifa fila Soomaaliya isla markaasina jeebka uu ku haysto farmaajo ayaa gebi ahaanba dayacay ciidamadii galmudug wararka ayaa sidoo kale intaasi ku sii daraya in haatan ay bilowdeen dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka kuwaasi oo dadaal badan ku bixinaya sidii loo xalin lahaa tabashada ciidamadaasi dibna loogu celin lahaa xeradii ay ka soo baxeen si kastaba xaaladda ayaa haatan aad u kacsan mana jirto weli wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka galmudug kuna aadan xiisadaasi halka madaxweynaha galmudug oo iska dhex jiifa fila Soomaaliya isla markaasina noqday u adeegaha madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha galmudug oo sheegay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo wuxuu ii la mid yahay musharaxiinta kale ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo waraysi gaara siiyey tv ga soomaali kaybal ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ahi
madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo waraysi gaara siiyey tv ga soomaali cable ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah sida shirka afisyon ee cabsida laga qabo in la sameeyo muddo kororsi hor leh cadaadiska xoogan ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo qodobo kale oo xasaasi ah waraysigaana hor dhiciisa la sii daayay ayaa qoorqoor waxa uu ku soo hadal qaaday xiriirka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee daabacsan filla soomaaliya gaar ahaan qoorqoor guud laabay lafta gareen uu jeebka ku wato madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday haddii uu farmaajo si rasmi ah ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa uu la mid noqon doono musharaxiinta kale ee sanadka 2021-ka u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda soomaaliya ee 4 sano ee soo socoto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo haddii uu ku dhawaaqo musharaxadda waa uun sheeg-sheeg ay joogtaahe oo musharax ku dhawaaqo bannaanka soo istaago musharaxiinta ayuu ii la mid yahay ayuu ku yidhi hordhaca waraysiga lala yeeshay madaxweyne qoorqoor waraysiga uu bixiyey madaxweynaha galmudug ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya islamarkaasina dowladda soomaaliya ay shaacisay in lagu kala tagay wadahadallada afisyone si kastaba soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad adag oo kala guur ahay waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadkani sida la filayo haddii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu waqti kororsi xoog ahay samaysan si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa lagu tiriyaa dadka aanan sida xurta ahay u sheegi karin go'aankooda maadaama booska uu ku fadhiyo oo ah madaxweynaha galmudug farmaajo uu halkaasi xoog ku geeyey dhinaca kale taliye booliis oo caan ahaa ayaa lagu dilay magaalada muqdisho kooxo hubaysan oo bastoolada wata ayaa xaafadda saybiyaana ee degmada hodan ku dilay maanta sargaal caan ka ahaa xaafadda kana tirsanaa ciidamada booliiska soomaaliya sargaalkan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray gaanshaanle mahad cali cilmi mahad dollar waxaana lagu toogtay garaash ku yaala agagaarka saybiyaano halkaas oo ah suuq lagu iibiyo qudaarta iyo caanaha oo isagu mas-uul ka ahaa kooxaha dilka geystay ayaa marxuumka dhowr xabad kaga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa waxaana ugu dambeyntii suuro gashay inay meeshaasi isaga baxsadaan inkastoo ciidamada ka tirsan kuwa booliiska ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan ragga falkaasi geystay sargaalka dilka loo geystay ayaa caan ka ahaa muqdisho gaar ahaan degmada hodan wuxuuna haystay ciidamo gaar ahay oo isaga ka amar qaata ciidamo ka tirsan kuwa booliiska soomaaliya ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay kuwaasi oo goobta ka qaaday meydka islamarkaasina geeyey xarunta hay-adda dambibaarista ee cid-da ilaa iyo hadda ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda dilka sargaalkaani loo geystay oo ka tirsan ciidamada booliiska waxaana la tuhunsan yahay inay ka dambaysay al-shabaab oo iyadu inta badan geysata falal noocan oo kale ahi ma aha markii ugu horreysay ee sargaal ka tirsan ciidamada booliiska ay dabley hubaysan ku toogtaan magaalada muqdisho haddana waxay dhacdadan ku soo aadaysaa xilli uu dalku u marayo marxalad xasaasi ah isla markaasina qaraxyada iyo dilalka ay tirabeel noqdeen dhinaca kale maamulka puntland oo dowladda soomaaliya ku wareejiyey maxaabiis munaasabad maanta ka dhacday magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal ayaa waxaa dowlad goboleedka puntland iyo wasiiro ka tirsan dowladda soomaaliya iyo maamulka galmudug ku wareejiyeen maxaabiis u xirnayd burcad badeednimo maxaabiistani oo tiro ahaan gaaraysay 15 rag ahi ayaa waxaa xabsiga garowe ku xirnaayeen in ka badan 10 sano waxaana puntland horay uga soo wareejiyey kadib heshiis dhex maray jasiiradda sheyselis si ay xukunkooda ugu dhammaystaan magaalada garowe maxaabiistan oo kasoo jeeda deegaanada galmudug ayaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka galmudug ay dadaal fara badan u galeen sidii maxaabiistaasi loogu soo wareejin lahaa galmudug balse puntland ay ogolaatay in lagu wareejiyo dowladda soomaaliya wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka puntland ayaa wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ku wareejiyey maxaabiista kuwaasi oo la keeni doono magaalada muqdisho wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa sheegay in maxaabiistani ay u gudbin doonaan xabsiga dhexe ee muqdisho si ay xukunka ugu dhammaystaan wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maxaabiistani ay heli jireen xuquuqdoodii isla markaasina muuqaal ahaan ay aad u wanaagsan yihiin waxaana uu xusay in ay heli doonaan xuquuqda uu sharciga siinayo calan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid